xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka ee jaamacadda Alpha ayaa soo qaban qaabisay kulan khubaro ah macallimiin ah oo ka socday jaamacadda Mareykanka ku yaala. Kulankaasoo ay ka soo qayb galeen ardayda dhigata jaamacadda Alpha ayaa lagaga hadlay habka iyo hanaanka loo diyaariyo thesis-ka, kaas oo waafaqsan hab caalami ah. Madaxa xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka ahna hormuudka kuliyadda social science-ka ee jaamacadda Alpha, Xamse Xaaji Maxamed ayaa khubaradaasi ugu soo dhaweeyay jaamacadda Alpha, kana warbixiyay ujeedada kulankaasi daaran yahay. Anigoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, kana wakiila gudoonka sare ee jaamacadda, waxaan si sharaf iyo milgale halkan ugu soo dhaweynayaa waftiga culus ee professors-ka ee ka socda jaamacadda waddanka Mareykanka ee lagu soo booqday noona imid inay nagala qayb galaan caawa programka halkan aanu ku qabanaynaa research-ka ku saabsan jaamacadda Alpha. Gaar ahaan xarunta research-ku muddooyinkii ugu dambeysay waxay waday dadaallo ay ku sameynayso xidhiidho caalamiya oo ay kaga raadsanayso xidhiidhadaasi jaamacado kala duwan oo caalamka ku yaalla. Maalin dhaweyd waxaad weydeen oo halkan nala joogay wafdi ka socda isla jaamacadda la yidhaahdo William Carey University oo ku taalla waddanka Mareykanka, gaar ahaan gobolka California, oo halkan inoogu yimid oo waxyaalaha ugu waaweyn ee ay nagala hadlayeen oo ka mid ahaa sidii xidhiirka labada jaamacadood ka dhexeeya aynu u adkeyn lahayd, xidhiidho cusub oo markii hore aan jirinna aynu u samayn lahayn. Maantana caawana waxa halkan nala fadhiya wafdi kale oo waxyaalaha ugu waaweyn ay nagala hadlayaan uu yahay research institute-ka. Programka waxaa ka soo shaqeysa xarunta research-ka ee jaamacadda Alpha. Muddooyinkan ugu dambeeyeyna programmix-kaasi more involved baanu ku ahay. Jaamacadaha dalku waa laga yaabaa inay leeyihiin xarumo cilmi baariseed oo research centers ah, laakiin annaga taayadu waxay kaga duwan tahay xidhiidhada aanu samaynay ee research centers ku midho dhal bay noqdeen. Emailiska iyo waxyaalaha ee relationiska ah ee aanu samaynay si accurate ah oo weliba degdeg ah ayaa markasta looga soo jawaabaa. Maanta waxa aan aad iyo aad ugu faraxsannahay in xarunteena research-ka ee jaamacadda Alpha ay xidhiidh la leedahay 8 jaamacadood oo qaybta research-ka kala shaqeynaya. Haddaba caawa halkan waxaan u fadhinaa oo doonaynaa marka ardayda halkan fadhida senior-kii bay u badan yihiin, waa senior student-iski research baad diyaarin doontaan, buug baad qoreysaan. Waxa aad qoreysaan waxaan u doonaynaa waxyaalaha jaamacaduhu ay qoreen inuu ka duwanaado, laba arrimood daraadood inuu kaga duwanaado. Kow, waxaan rabnaa research-ka aad qoreysaan inuu waafaqsanaado research-ka international-ka oo international standard-kii uu waafaqsanaado. Waxa kaloo doonaa waxa aad qorteen in si international loo soo akhriyo oo jaamacadaha waaweyn adduunyadu ay soo akhriyaan, oo la taskareeyo, oo evaluation lagu sameeyo, oo la qiimeeyo. Marka la qiimeeyo evaluation-ka lagu sameeyana laba arrimood ay soo baxaan. Waxa aad qorteen in uu u qalmo inuu research noqon karo iyo in uu noqdo waxa research u qalmi, laba ay noo banaan. Haddii waxa aynu qornay international standard-kii uu waafaqsan yahay, review citing question-kiinu gelinayna, waanu publish kareynaynaa articles-ka waaweyna la daabacayna ku dareynaa Google-ka. Hadhow aad saad garanaysaa research-kii aad qortay adigoo jaamacadda Alpha jooga ayaa ka Mareykanka jaamacadda Harvard iyo Oxford iyo Cambridge dhigta oo Google site-ka aad la gelaysaa halka aad kala akhrisanaysaa. Qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda Mareykanka ee kulankaasi ka soo qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Ugu dambeyn, ardayda ayaa iyagu halkaasi su'aalo ku weydiiyo khubaradaasi, kuwaas oo si waafiya ay uga jawaabeen. Wasaab Cabdi Gole, TV-ga Qaranka Soomaaliland, Hargeysa.